darbane duuba digil oo ka mida beelaha digil iyo mirifle ee deegaansada koonfur galbeed Soomaaliya ayaa halkan ku shiraya, waxaana ay ku qeexayaan xuquuq ay lahaayeen oo la duudsiiyey sida ay sheegayaan. Waxaa iga maqan xaqaayga maqan waa xaqayga inaa liisiyaa haddii ilaahay karaalo nagado xaggay ninka maqanyo ma laha. Dadka dhan banaanka noo yahay banaanka waa la ogyahay, laakiin la oo daboolooye inaa xaqay si ilaahay ogol yahay liisiyo aan baahanyo. Aqoonyahan, wax garad, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween ayaa kulankan goob joogayaalka ahaa, waxaana madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan lafta gareen loogu diray baaq kaas oo ku aadan in xaqa beeshan bannaanka la dhigo, waxaana ay ku celceliyeen in xaqoodii ay ku waayeen inay noqdeen jareer, islamarkaasina dadka digil iyo mirifle ee jareerta ah inta badan lagu faquuqo koonfur galbeed Soomaaliya iyagana ay yihiin kuwii saxda ahaa marka loo eego digil iyo mirifle. Dabcan warkaasi kayga ma aha ee iyaga ayaa leh. Wax badan ayaan ognahay dadka hadda maanta diidan xaquuqdii duuba digil maanta diidan maba u dhalinimo darbana duubaha maba ahaba wax ma ahaabo digil maba ahanbo waayo jiido waan ognahay taariikhda waan naqaanaa waana qornaa taariikhda waana aqrinaa inta badan jiido waa dirway jiido cali madaxweyne dareeda la yiraahdaa dirwo magacaan marka hore way soo sheegatay kadibna way ku bilaartay way gedisatay jiido digil maahan runtay soo sheegayna jiido cali madaxweyne dir irri Soomaalowa hagay aaday waxaa ku seeray garre waa tuufi quraanyow quraanyow maxamed xanaf tiri maax dareedwa dir waa isagan caga racsi maba ahabo waa siday nabadoonadu u sheegeen salaadiinta ay u sheegeen digil waxaa lida dadka jareerka ah ayaa digil ah inta kalenta digil maahan taasaan u sheegaynaa inta hadda codkayga maqlayso ee inta hadda kadib maqli doonto ee intay daawanayso intay daawan doontaba dulunka ugu weyn waxaa naga hayo dad daris aanahay beertayni gurigeyni isku daris aanahay oo hal tuul ay leeyihiin aanan jirin oo jiid la yiraahdo jiid dhana ma dhihi karee hal qoys hal guri reer alyo raaw ah mar walbana afkooda la maqlaa mana la maqlo beeshan weyn laakiin waxaa la gaarayaa maalin warkeeni la maqli doono ayaa la gaari doonaa oo warkaani soconayo dowlad federaal ah dowlad dhehe ayaanina tuuri doonta ayaa la gaari doonaa oo todoba qofood oo jilac ah ayaa iska soo koobay micnaha digil annagana la dhehe intii deegaanka ah oo dad soo dejisa dhammaantii la dardaray wal xuquuq ay hadda meel ka hayaan male madaxweyne cabdicasiis lafta gareen warkaani wal badan qabe way in sheegane kuraasta annaga hadda noo moqonto afar kursi waaye annaga iyo jiida isla leh saddex aqalka hoose ee hal aqalka sare ee waaye xuquuqdaas duuba digil ka maqan madaxweynaha cabdicasiis lafta gareen ma in sheegaye kuraastaas in doorasho lingeli korna liiska hayside guddiga xalinta khilaafaadkana ayagana in sheegee guddiga doorashadana in sheegee kuraastaas in lingeli korna doorasho afar kursi saddex oo macnaha aqalka hoose hal aqalka sare ah afarta bijiidiga fadhiis imbigaato min soo qaybsana jiida anda duube walan qaybsana link soo qaybsana imbigaato suldaanka ayni roogi marka hadda madaxweynaha koonfur galbeed ma in sheegay kuraastaas in asag angeli korna doorasho hadii doorasho geliyine duubu digil maanta kahi ma fadhiyo xaquuqdiis meeli kama usa arago hay qabiila haysada dowladda ma kuma qon cabdicasiis waxaa korobne xuquuqdii beesha darbana duubu digila korob ayaa korobne waxaana haysadaana reer ibraawa haysadaan jiidda kulli madahaw reer ibraawa haysadaan afartaas kuraas doorasho wala dhaha cabdicasiis ma geli karto ilaa unu ku toosno adnoo fadhiisisa unu ku toosno wahi unu kalanan ka qaadana wahi ilaayan ka qaadan doorasho wala dhaha kuraastaas ma geli karto haddii aad galisina kolleyba dadkan aad aragoyta soo kaheen oo haddana fadheewlayo dhibkii suubiyaan cabdicasiis ana ma aha adil keenay saabtame ugu dambeyn waxaa laga soo saaray shirkan warmurtiyeed saddex qodob ka koobnaa kaas oo madaxweyne lafta gareen lagu faray inuu hakad geliyo doorashada afar kursi
الله شجعين وداعان بشا دربنا دوب الدجل يا بشا جيدو أو إسكو ديجانا تنوجه رئيسة وحيفرين وديريان كونفر قلبات أو كيال ديجان كود وحين ليهين حبناها وزيرة إيوه حلبانا ذا أي مشا كليهين إن أي قرقرتن كوجو جلينين أو حبنا هذا لوسو عليو أي عادي قفنا لولن وقول جلينين هدي أي تاس دعويسو دربنا دوب دقل تلاوذ أو قادو هد أي دبات هذا أو جيستو وحكي جوابايا ما ملك كوفر قلبت ومذحبينا عبد عزيز لفت جلين وقصري دولة دحب مذحبينا رئيس وزراء يوك دومي برلمانك دوب دقل وحودر يا فرين إن حبنا أسيا فرتا لوغو سوء عليو دادكي ديغانك لها دوب ديغل وحانا دوب ديغل فارين ادريا ايوز يوانك ايوز ايوز ايو عرب ليغات تمان ان اي اوغادان ان دوب ديغل اي كمقان تحقوق دود او رادن اي او كرادن كرو سي كستابا هان نقطة ان كستو دادك ديغان ديغانا دا كونفور قلبيت غارهان دادك ديغل يمرفلكو ابتر سدا ee kasoo jeeda beelaha jilaacada ay dafiraan in dadka digil iyo mirifle ay ka mid yihiin ama ay kasoo jeedaan dad jareer ah hadana beesha darbane duubane digil ayaa noqotay beeshii ugu horeysay ee ka mid ah beelaha digil iyo mirifle oo si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay u baahan tahay xuquuqdeeda iyadoo ah beel taagan oo jareer ka tirsan Cabdi Shakur Shaashaa warbaahinta City Muqdisho